السلام عليكم داود يا لكونا سودا وادع برامج كحكسيدو إذا كجاي مانا يا حرونت تي في وكل هاي مجلة مقدشة وحن برامج كان على بقصو خادنا الرماه السياسة ده هذا موضوعي وجمهم سن حن قصو خادنا إن شنات كيس شنات وأبو حسامي مدحوين محمد عبد الله فرماجو سديد بيش فبروري مركل لقصو تقد رشدي سي سنة كلا بدي يكون يتضبي طبعا كي سديد فبروري waxay ahayd doorasho in la qabto isla waqtigii ay xilhayntu ka dhamaanaysay sida dastuurka ku qoran qodobka 91 in 4 sano ba dalka ay ka dhacdo doorasho hadaba 5 sano oo ay noqonayso in markii ugu horeysay madaxweyne aan heshiis la gelin dhinacyada siyaasadda oo waqti inta la eeg uu qaato oo ay Soomaaliya taariikhda u gashay maxaa laga bartay waxaa laga dhaxlay xaaladda Soomaaliya oo wali doorashada ay jiitamaysay waxaa ku soo kordhay waxaan sidoo kale barnaamijka aanu ku dul istaagi doonaa isku milanka ciidanka iyo arrimaha siyaasadda gaar ahaan saraakiil badan oo ka soo dhex muuqday baarlamaanka dalka waxaa barnaamijka marti noogu ah oo igala qayb galaya wasiirka hore ee wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug ahna gudoomiyaha xisbiga JPP mudane Cismaan Maxamed Cali Cismaan Dheere sidoo kalena Cismaan Maxamed Cali socdaal ayay dadka u yaqaanaan qaarkood sidoo wasiir ama santaba soo dhowa waa 5 sano madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waxa uu buuxsamayaa 8 february xaggee baan u soconaa oo Soomaaliya u socotaa maxaan ka baranay bismillaahir rahmaanir rahiim warreen waa ku salaamayaa awil iyo dhammaan idaacadda codka bariga afrika adigaadan idin salaamayaa sidoo kale daawadaasha Soomaaliyeed meel joogan baa salaamayaa arintaas horta aad sheegtay horta saa la socoto Soomaaliya hadda waqtiba waqti ka dambeeya wax cusub la arki jiray barba waxa weeyaan dowladnimadeeda hanqaadka dowladnimadeedu hadba si ay ahayd markastana socodkoodu wuxuu ku xiraa hadda rajimka marka jooga qaabka maaragtay ay u dhaqmaan ayay ku xirayd marka arintan hadda horta waa markii koowaad oo macnaha in waqtigii loogu talagalay ay aad u dhaafto madaxweynaha rajimkaydi hadda wixii burbur ka dambeeyay madaxweynayaashii maamulay soo jiray waa markii horta koowaad oo isaan ay wax u dhacaan runtii waxa weeye sida waxa la rajaynayaa dadka Soomaaliyeed sanadba sanad ka dambeeyay inay wax sii bartaan oo ay maartay runtii ay xagga qaanuunkan u sii dhawaadaan laakiin nasib darro waxa dhacday sanadba sanad ka dambeeya waxyaalaha wixii hore ka dhib badan ayaa soo baxay haddii aragto qaabka maaragtay loo dooranayo xildhibaanada loo dooranayo haddii qaarto qaabka ay dawladdu qaabka ay bataqaan hore u soconayaan ee qaabka ay wada shaqayntooda isfahankooda waxaad moodaa marba mar ka dambeysa inay ka soo xumaanayso marka waa nasiib darro runtii la dhigi karo oo shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed way haysataa marka arintan kulli waxaan isleeyahay waxba laga baran doonaa oo hadda waa tala bilaabay bataqaana arrimihii hadda xulashadii dadka maaragtay ee baarlamaanka noqolaha 11aad hadda waa tala bilaabay marka waxaan isleeyahay kaliya 10 oo la qorayo ayay mid kamid noqon doontaa insha Allah way 5 sano markii ay buuxsantay waxaanu dib u eegaynaa taariikhdii way isqortay waxyaabihii dalka soo maray tusaale ahaan dad badan waxay aaminsan yihiin in ciidanka kala qaybsamay in waxaan ku jiraa siyaasadda arrimaha dibadda ay mararka u dambeeyay ay noqotay mid labadii mas'uul ugu sareysa dalka xafiisyada ay macnaha jiitan iyo ku tartan badan awooddu inuu ka dhex muuqdo bal halkaas markaa fiirisay horta saad la socoto waxa weeye nidaamkan hadda jira oo nabad in loo leeyahay dadka horta waxay u tuseen runtii markii hore qaybnigii qeyra joogay inay shaqooyin qabanayaan dadka marka aad ayay waxay u isticmaaleen social media oo dadka baad ogtiin oo saxaafadda hadda gacanta waxay ugu jirtaa dadka dhalinyarada ahaa oo qof kasoo meel kasta joogo baadiyaha joogo miyiga joogo saxaafadda dhinacyada uu ka leeyahay marka aad iyo aad ayay ugu investment ku sameeyaan qoladaanu inay arrimaha social media inay aad u isticmaalaan ay horta runtii ay isticmaaleen laakiin markaas waxay u muuqanaysay dad wada shaqeynaya oo dadku rajada qabo waxay ahayd matal prime ministerka iyo madaxweynuhu inay wada shaqeeyaan oo kuwii hore waxaas ka warqabtaa ma dhicin hadda ka hor macnaha madaxweyne iyo prime minister la dhamaystay marka farmaajo kale wuxuu ku faani jiray inuu yiri aniga waxaan hadda la dhamaysan doonaa oo aan la shaqadan noqon doontaa ra'iisul wasaaraha hadda joogo markaas oo ahaa qayre aan rumaysanahay nin aad iyo aad isaga ugu jirtabnaa oo daacad u ahaa oo aad ula shaqeynayay inuu ahaa nasiib darro markii hadda waqtigii dhammaan rabay oo la soo gaaray in isbeddel dhaco ayay ku kala aragti duwanaadeen maxay ahayd arrimihii isbeddelka taas waxay keentay isaga in la fayar gareeyo oo meesha laga uga baxo
sayna waxa ay halka soo jeesto halkaas waxa ku fashilmay marka isku daygi oo macnaha sheegashada ahayd ee prime minister muxuu ahaa la dhameystiray madaxweyne sida fiican runtu waxay tahay marka inay isla dhameystaan madaxweynaha iyo maxay ahayd yar wasaaraha sababtu waxa weeye wada shaqayntaas socotaa waxay weeye wax badan ay qabsoomi kari laha oo maaragtay labada qof ay isla ogaayeen marka yacni qodobkan marka bisaylaanta ummada Soomaaliyeed si dadka siyaasadda u imaanaya oo mar walba si ku imaanaya oo macnuhu waa siyaasadda waxa la rabaa dadka Soomaaliyeed kuma yimaadaan dhowr arrimo adduunka looga yimaado iyadoo waxa looga yimaadaa qofka inuu horta xisbi inuu soo sameeyo asxaab inuu ka soo halgamo inuu maaragtay bataqaana mabaadii uu aaminsan yahay ayaa lagu soo galaa doonno lagu dhisantaa halkan maahan halkan waxa weeye labo saddex arrimood taariikhda dadka warqabto baarlamaanka hadda burbur ka dambeeyay kii koowaad baarlamaanka waa oo carta wuxuu ku soo baxay waa la socotaa yacni dadkii isu tagay oo meel isugu geeyay oo qabiilada oo wax qaybsaday hirir ku yimid ayadoo waxba loo fiirin waxa ku xigay kii bataqaana Shariif oo maaragtay uu isagana sameeyay hadda xusuusato iyo wixii imbagaati ka soo baxay labadaba hadda kii imbagaati oo jiro Cabdullaahi Yuusuf waxa ku xigay Shariif waa tii la yiri intoo kala qoro oo ku darso wadaadadii iyo wixii jabhadii wixii isuga buuxshay isagana haa wiishad shan boqol waa ku noqday qoladaas tirada badan la markay meesha ka baxeen qolada ugu waxaa xoog ag soo qaybta ku xigta waxay ahaayeen kii kale ku xigay waa Xasan xilligii Xasan Sheekh isagana waxa weeye nimaleed Mujaahid ayaa isku soo guray oo dad gruub ah oo of interest ah oo iyaga wax ka dhaxeeyaan ayaa isku soo guray oo laga yaabo firqad diineed waxa taari ahaayeen oo u badnaayeen kasoo gudub macnaha midkaana waa ogeeyay oo saas warta waxa midkaan hadda sii dhacayna sidaas oo kale ha mid booba oo asagana waxaan boob ku yimid oo isla qoladii dibadeedka oo saameyn badan lahayd ay dad badan ku soo gurtay oo asayn ka soo buuxisay marka haddeer midka sii qallafsan oo askar wata oo jabhad wata oo bal kala wata oo dhalinyaro yar yar oo faycali wata ayaa la rajaynaya kana inuu ugu kana noqdo marka ilaa haddeer taa Soomaaliya ma helin haddii xataa ku darno wixii lixdankii iyo kacaanka dil lagu daraataa baarlamaan dadku si xor ay u soo doorteen oo xisbiyo nadiif ah ka soo baxay oo qabyaalad ku dhisnayn ilaa hadda lama helin marka waa nasiib darro ummada Soomaalida haysata oo loo baahan yahay inay mataqaana ay ogaato meesha balaayadu ku qaniintay oo ilaacda in halkaas taa sababtoo ah dowladnimada waxa sal u ah baarlamaanka haddii baarlamaanku uu toosan yahay oo baarlamaanku dad nadiif ah oo Soomaali ah oo aragti leh haddii maaragtay meeshii ay yimaadaan waxay xakamayn karaan hay'adihi kale waxay xakamayn karaan mataqaana hay'adda fulinta oo madaxweynuhu uu weeyahay waxay xakamayn karaan garsoorkii waxna waxay saxayaan dhammaan nidaamka oo dhan meesha salka dowladnimadu waxa weeye waa baarlamaanka marka baarlamaan la leeyahay lacag ninkii uu soo qaato wuxuu doonaa ahaado hadduu doono tuug ha ahaado hadduu doono lacag uu soo qaadanayaa xagu keena lacagti lacag isagu salahayn oo magaca resorsiga dalka ah uu hore usoo qaadanayaa qabiilkii loo geynayaa wixii saas ku soo baxaya saas ku yimaanaya wuxuu garanayaa male aragti oo siyaasadeed ma yaqaano min maxaa sharci darraa maxaa sharci darraahayn asaga ma garanayo halkaas wuxuu imaanayaa asagana inuu mataqaanaa uu markii uu madaxweyne dooranayo lacag inuu qaato madaxweynaas uu dooranayo inuu lacag ka qaato oo habbeeshnaas lacag ku qaato inuu intaas ka dib iyo inuu mashaariic kale iyo balaayo kale inuu raasado macnaha aragti ah yacni in dowladnimada Soomaaliya la hirgeliyo oo la daadajiyo oo qofku intuu aragti dadku intay aragti gadaan lahaan sidee uga baxnaa waalka ula sabanaa ilaa hadda ma muuqato marka waa nasiib darajo runtii dhinaca baarlamaanka waxa yar baan soo laabanaynaa laakiin khilaafkan hadda oo jira oo madaxweynihii ra'iisul wasaarihi ah wuxuu u sababay in taliyaashii ciidamada iyo wasiirada difaaca iyo amniga qaranka ay kala qaybsamaan oo markaan eegno warbixintii golaha wasiirada la siiyay kulankii golaha wasiirada ay isku yimaadeen oo arrintii baladweyne looga hadlayay wasiirkii difaaca iyo wasiirkii amniga labadiiba ma hayna yiraahdeen xogta ciidanka soo raray ciidankii oo madaxtooyadii hoos tagaya wasiiradii gaashaandhigii amniga hoos tagaya xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan sidee iskula jaanqaadayaan marxaladii kala guurkii doorashadii iyo amnigii iyo daacisho bakaarihii timi iyo xirtana waa la arkayaa firi hadda totali ma jirto dowlad Soomaali la yiraa oo wax ka dhexeeyaan oo wada shaqeysa horta ma jirto waa laba gruub ay hadda dad kulihiin gruub oo madaxtooda wada degan gruubkaas bataqaana farmaajo oo waqtigiisu dhammaaday niman la jooga oo koox la ah oo asxaab la ah iyo golaha wasiirada intooda badan oo Roble wada jooga mana wada shaqeeyaan anigu mid walba midka kale wuxuu u sameeyay ayuu birinayaa marka waxa weeye kuwaanu ma dhageysanayaan askartuna ciidanka saraakiisha waxay ku xiran yihiin si toosa madaxda ciidamadu waxay ku xiran yihiin fila Soomaali madaxweynuhu ku xiran yihiin
ما مارك تلاش غيبة ما يا سيد مغطاء رزواري هدي مركي عادي عيدا كي وصكله شغين وصبر كه قادني وحق الصوت شكتها وحوي وأظهر أظهر سكادلي أظهرت أظهر سكادلي أسأل لفدي سني بعثت قصة عطاه ده فرماج وحلا لوحي ما تغنى أوسمي أمد دور درنا واحد وتر رب لوحي روح وعمد وراه اللي قليه مثل غير نقضه مثل يوسمي مرك هذا واحد موضوع وحوي والله ما كحوت واستدري رأسه وياجو ما تغنى ضنت دخول درنا ونقول بينه باور كخود رأيه هرت مجد تادر هذا لما نيجي كرو يا قردرن يا س يا قر يا قرله ويا واحد كنستوشن أو تصور أو الغرق مايو ماله مدحوينه ير يرزاريز وده شقيني تليا أيضا ير يزير كيسه وده شقيني وموزي وده شقيني مركا مجد تهدد معنا واحد الله في الله يا كلي أو كلي واحد جرا هذا إصلاح وقعد قلادان كلي إنس عرق هذا إن حلاش هذا هذا برلمان كهدر تلا حلايو وده كي حلا الحلايو إن ديس سكودلين تا كلي ديس سكودلين ما هن هذا واحد كله أو جرا أو معنا سيستم دولي أو لفهمي كرو مجرو ويا ما والله شقينا يعني ما نسقون صنا هذا رسول ما أنت رسول رب حي ما بينه ما بحول ما قعدوا دونه يعني إذا عده أو تي في أو متقن أو بوك أركو سوشيال ميديا ما هني ما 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 أركيو إمارات كم دعوينها ودرسين وهرئ ودرين رسوله هو صاحبه أنا وسكوف عين بركة الدولة أنا حتى السياسة دي دبده أنا كم بسمحها هبلو قدر السياسة ده بتقارنها جوده هل قدر لكن إلا احترام السياسة الدبدة والسياسة الدبدة وحوي وحيالها متقن وحيالها قرنك ومتقن دنتيسة ومتقن وح بتر قصوا ضل عدوك أضل خيجة هدي بتر البرقلة صاري وما عنق بتر الصاري أضو حماين غيا متقن أضو شخص حماين غيا أنا تخلى بطمع معنوي حوي وح قرنك أسكله لما ده وضبوا على الربافيري لما ده سستمبا هدي والرزورة ده وح في عنصميو وعلى ربع إني كنت هجران قلنا هرف رماج يلوبه إلا وحوى إيوه ننكر شخص ما شخص ما سوء سكمل لو عايز قاله قرن كيا سكله وحاسله هي وما بس لا يقدر مركب حاليا كنا ضد أنا ما ركت ضل كنا إنه حين الدولة ده ما أنا قون أيوة يا كيف قلت هذي اللي صوكه ورنتي أنا هذا جوجل فين وزير ماشى اسمه لقنا حلي كنا إن نظام كي يشروع ضل كقولها إن قفك الشخصية ده أما إن الله دجالمه أما إن الأمانة لو نجيو أي كحب بناته هلو قف والباهبة قف احترام والشقاء والبصمية أما وحمية ما يحصلود لي وبيضة فيري هذا وحوي وحص على وبرمجان دمس هذا برمجان ده ويا سوشيال ميديا صعطه كنا صعطه فرماجة عركة كسر دعي بعالي هذا عيدا كيو سمية عيدا كيو حوي محبوس وحص يا سوشيال ميديا اللي هي ركها يا كش برواق ليري وهالك كسيد وحي تذكرون يوم لينا يا تذكر بس هذا تذكرون يوم لينا عيدا ولا سمية ولا سمية عيد عيدا كإلا وحلو سود اللي حلقي ماركتي عبد الله يوسف كار أي عيدا خصوص سعود ما لما ميل أيو سومرة هي وقابو خصوص سعود حد عيدا ما تقول بدن أقول له الله تبارك وحلي جر هدي ارتفع ماش أي أحد وين حق هل تقول حريان ضوطة بقية جرنا هل مجاله ويمانتك عن تقول لي جين أولي مجالس أنت كعدو كقبتين أي أيها هستان الله ما أركو مرك فيري معنا وعلى قال لي يا جلس عرض حلي اسمه بتشوف ما نمر لين ما بتشوف ما فرنا بتشوف يا مرك ما واحد جوجي ما دحفر مش ما جوجي هذي طال هلا هذي هذا في عنده وأنا أوري أروي أقول هذا وياه لكن واحد كوش جاي يا سيدك هني هل مجال أو ضد لقاب تم مجال وينكم من مكان شباب كمل بيتشوان دعشوا كون حري هذا بكاره محا هرت اللول أيها هل قبل أو كلية أنت كلا سكاب دابا قبل لقاب هرت اللول ده شو بيا الله هوس كلية أنت بعد المكان تلح مجال أنت اللي ردي فيه وإنه بتقولي قبل الله سمي صوحه وين ما عتين هل مجال حار محل الله سمي وياه بعد ملك البس كده وعن قال لي يا وحام بربجاندا دي دتك شعبي جاها مهلا في السوشيال ميديا السوشيال ميديا مركز صدتك وحالوك على السوشيال ميديا هذي دتك وسكا ايه لصعناها مركز متجرته نمان كان ماشي جوجا هو وحال ما انت ايضا لوج فينين وهذا الحقرينين وحال تابكر ولا ليك روا حاسي وحاس ما هو الغيه بقى نيجي وحنا سلايا دلع عن مرة مالية هذا مثلا أو سلايا نيجي كان وزير كان ضاعوا معالي هذا بيلي نيجي لي هذا وحنا سلايا وحدين عاس بقالها إنه توسي أنا ورمسنا أنا تصو وان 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 فيليا وورا أمزنا هنيك أسوق الآن حتى الله تابن حتى هذا قربك ويه عليك صوت ماذا قفك تكنقر تيجا هو شغلة يخ أنا ما ركت شغلة الدولد ويبارك أيوة تو صوت دونه حصل يه تخرف على دور بعده لكن شغلة يخ أنا شغلة الدولد ماذا سعودين هيا أنا لوفير إن حتى والله صاحب لها كاسو كله كاسو كله أي لوب هني دولنا وصل هسوي مركن ما كان هدف شراء وحاس خصو غدا ولا بكو حوت لما كاسو هدف كده إليه وعوي سده دورشان صوص عطه سيدي ما ركتي صور قالهم ورت إفرماجل السعودي يسدي إفرماجل وقت خلص كره والله بس وحكي لما جمي الله إفرماجل سيا الله وقت خلص كره
يفرماشي سو صنوغة مركا قارن كيدا ما يدنتي أمضة صوماليات انتاسي كل حوريسة مانتي لباس قوة بهذا التاقة وحكا الأوشاء وصعطة وهذا المجرد رنتي قول كي بنادر يمقدشا دي عن فير إنه قول كي بنادر وحيرة هدين وزارة ماليات سيدة بوصاصة قال كعية نسو مرابي يمحانكو راهدا كسماهي وراقه دو اينا نوغا شقين نسيدو كلا مقدشا موغا شقين ايان وابنق انا محانكو راهدا كارو معمولين سيدة كدا واجسنا بكارهي وحكو سعودة واركنا الرنتس بل اينا شعب كي مقدشو نسامين تاي كل هذا برطا فيري دادك شعب كي مقدشو اينا يسان نغنا وحاح وحاح باركتي انا دو حانكو الله اللي حلبانك الله يسوما حلبان الله نشبر غواغ ليلة يوتراد بضان له ماركتي هاد قل وقصو تشيدو قبل كبرادر بل بلوح بل هدي دادكو ما انت محيوش ريا وصيو حلبان وما هين ayaga la rabay inay ilaaliyaan ay ku dhawaaqeen inay ka shaqeeyaan dadka council-kii iyo guddigii ma taqaana golihii deegaanka ugu yaraan golihii deegaanka iyo oo gobolrada dooranaya oo nadab galidooda ka shaqeynaya oo canshuurtooda ma taqaana qaadanaya inay gaarsiyaan waxa laga rabay nimanka ma taqaana ee baarlamaanka oo cuna u ahaa dad goolka banaadir waxa laga rabay madaxweynayaasha ku oo hadirta dadka qeylinaya oo dhaayo waxaan dadku qabaneena oo inta soo madaxweyn soo ahaa qaladaad ay galeen dadka gobolka banaadir ka soo jeeday aragti xumo marag siyaasadeed wayaga ay ma taqaana ay sameeyeen ayaa horta sabab u ah waxa weeye marka yani waxaan is leeyahay dalku wuxuu ma noqon karo nidaam nidaamku waxa la rabaa canshuurta laga qaado xamar waan boosa laga qaado waan ka Soomaaliya laga qaado waa in meel walba dadkada oo Soomaalida laga qaado waa lagu xisaabtamo macnaheedu waxa weeye marka yaa waxa yaa ka hadli kara ay taani ka yaa loo xulsaar dadkan loo doortay Soomaan ninka marka sababta aan kula ma yaqaan ninka marku meesha iimaanay asaga sababta loo doortay ما يقانو كو حق لو لميدو شعبيكي شعبو هدي قفكه markay soo saarayaan ay shuruudo ku xir lahayeen way dhihi lahayeen waxa weeye aniga waa ku dooranayna laakiin maxaad noo qabanaysa hadaan dhoq arimahaas wax ka qabanaynin hadaan lagu soo laaban hadaan la dhihi laha ninka wuxuu ku xisaabtamay la golaasho ka dareer laha waxa soo laa ayagu bas lacag uu rusanayo qolada reer hadda dadka muqdisho ka soo jeeda lacag uu rusanayaa guriyo sameystay baabuur proof la yiraahdo oo bataqaana bullet proof ah ayuu nool banka ku jiraa lacagtaas uu sameeyay markuu ka dhamaato imaana wuxuu xusuusanayaa waqtigii la joogo maxaa la yiraahdaa waqtigii la joogo waqtigii dhamaaday kuwiil markaa ku xisaabtamay maayar oo shacabiga ahaay oo iyaga ay ka soo jeedeen ma dhahay wariyaha shalay maxaad qabtaa ma dhahayaan odayaashu wuxuu ogaa la siinayaa iyagii hadana heesayo ninkii arkaysaa asigii wataan hadana marka fiiri dhibaatada meesha taagla marka gobolka Banaadir haysata waa dadkooda weeye farmaajo ma dhibaato uma kuma sameey lahayn ninkana kuma sameey lahayn waxa weeye dadkoodii dadka ay ka dhigteen mataqaana oo baarlamaanka u matelaya oo madaxweynaha ay ka dhiganayaan ayaa waxaas ah marka waxa weeye laakiin haddii waxa mooda balaaruga jira shacabiga waxaan waxa leeyahay haddii Alla idmo marka geemkan soo socota in ciyaartu dhamaatay Soomaaliya waa inay noqotaa Soomaaliya isla leeyahay oo mataqaana Soomaaliya la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhaxeysa oo ay wada bixiyaan wax walba ay wadaagaan macnaha inay canshuurta wada bixiyaan inay amniga ka wada shaqeeyaan oo ciidamadu ka yimaadaan goobta ka yimaadaan wixii amniga ay ka wada shaqeeyaan iyaga ashuurtan la wada qaybsado haddii saas doqonaynin haddii waxa noqonaysa in walba gobolka uu leeyahay wuxuu Ilaahay ka siiyo ayuu ku fadhinaya qaranayn ma jirso waxa kale oo la mid ah oo waxyaalaha oo aan ilaa hadda la iswaydiinayn waxaad aragtaa hadda gobolada waqooyi ka soo qaaday gobolada waqooyi waxa lagu leeyahay qayb waxay kamid yihiin dadkii kamid yihiin oo qabiilkoodii ay ku dhex jiraan waxaad aragtaa gobolada hadda Sanaag iyo Zool iyo jaa qabiilkoodii kamid yihiin oo nool ee harti ay kamid yihiin wax ku qaataan warkoodna halkaas ayay joogaan qolada kale oo ka shisheysa oo ma artaqaana oo goboladaas oo qoyiga kala ah waxa la leeyahay Soomaaliland la yiraahdo buu gaar u tuman weeyo halkaana waxa lagu seenayaa ayaa dadkoodu leeyahay la isku doorto dadku inay horta ay ama gobol gobol noqdaan ama inay qabiil noqdaan maxaa ka dhaxeeyo horta dad waxa weeyaa garan kara waxa ka dhaxeeyo ninku inuu gobol dadku ay noqdaan oo leeyahay gobolka Bari iyo gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka in la yiraahdo iyo in la reeyo haddii ninku dirihiin waana dirima ku joogaa not for waxa weeyaa Soomaaliland la yiraahdo ma jirto waa dir waa inuu odayaasha dareerad ay ma taqaana sida nimankaas hadda ay kuwaas kale ay sameeyaan inay noqdaan waa qodob hadii la leeyahay dadka Soomaaliland ka matelay waa hadii la leeyahay waxaa la rabaa in la yiraahdo okay adu Soomaaliland ma tashaa ma tashaa Soomaa ma matelana xisaabta ma matelana ila Soomaaliland hadda system ay sheegtay waxa sheegayna waxay dheer anaga dawlad gaar ah Soomaa kuraasta waa in la baneyo waay marka kuraasta hadii san qayo dir ayo ah oo qabiil ah oo warka la sheeganeynin hadii nimanka wax lagu siinin anoo u diidanayn macnaa qof Soomaali ah oo wax taraya runtii oo qof oo kabaasati leh in mataqaana Soomaali uu wax ka qabto anoo u diidanayn oo laakiin waxaan qabaa markii ay saami noqoto ninku inuu qabiil noqdo oo qabiilkaas inuu wax ku qaato oo nin qabiil wax ku qaato inuu ahaado
أما إنه قبل أول هذا وقبل نمو وال وسقطوا من إيه وحلو بحيو ضد كاس مركب حوي ما دام الأوجي هاي إن يستنى منك إزليه إنه صوان ندرسان وعلى صميك رأي اللي رواه بنيه كراستاس كراستاس مركي من كاس مرت عمل قا قوستو أما أي بعدين أي قطها هي متقارنة سبنتي وأني كان فيري أسو عدل عدل ما متلو أذى نبوك ولا شو جا وحوي أسو حضو صور صار حر أذو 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 نبات خوية صرت أذو حض ما حرب أحد تأسو مرة وعدي نك ضرر اسمه ضرني أسو وحوي وش ونش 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 قا شو جا مرك وش قا وخر ما تحقت هتو علية أنا متقارنة علية أنا وهدير صو هدير إسلامي هدير محاي وحوي أنا هدير أنا وحوي وهل هل يعفي تنبيلا هاجر فيري تنبيلها شو؟ واي مركز أنا معانو كلفة يا مركز. طب كفرت معاك كلفة. يعني ده هاي لابنا يو ده هاي. أنا دنبيلا شرعها. وواحد قال دنبيا كجري. ده هاي. واي أنا ماركت معناها أنا وأنا بنقول نقوله شو يا مركز. قف وأنا برسبل مبادئين كتشو. وقف وضد كان صومالي أو صومالي مثل كتشو. لكن قف مرة مركز ضن لي هنا كقوله شو يا مطقة أنا معه. صومالي ما صومالي كقوله شو. مري كان أنت خاطئ وكله هيا حكى صعاب وكله أروح أنا همارك تي لين خلط دمي وهذا اللي عفي وشهادة دي مري ما مصيبة ده هو ضد خيستك متى؟ وين الدورش هذا حد سيدا يكون صعاته مين أنا هاي نافر نبيع عشان تي وان كراسة قبلها وقوي كإيمان إسا أن نظام كقبل قال وجود دورا إنه وقتنا وقديش كصعاته ما بكده وانت فري هذا هذا يروح سلام يا ضركتي حد اللي ما كله يراه هذا الصور قلت كتب هذا وربنا تاع يورزن قليك ميل أركت ميل أركت أيوة لولا يقول له قوي ما أركت وادر سو قل له قوي ما هيك بنت لما قرقت كاسة تلا سومان معنا أيوة قوي ضحي معنا ضحي كوم مبديهين قبيل كاسة كرشان نوان كان صدر ما حتى هذا يدريهين قبل له قوي ما بتلا نوان كانوا وعلى رأي الله نروح شيء وقتها قبل له قوي يجي لتة نوان بتلا ما نتيه كرام با سو كان بقر البور مدو يهلكان دكان كواين كيجو هذا مركو لابتو وقول له هو غلط عن قلي هل يعفو عفسه كتير عفسه كتير مركو حاجة تهو عفسه أما ما بتجايبه وهذا وياه عليه ورجال غيابه أما ما بتجايبه هل كان ماشى على قبوط هل كان وماشى بعشرة كعمر أنت نينكي مركو عوي أنا مدي دنيمت هدي لي ليه هاي نوصل درمه هبل قد هاي قوله ضوئي وادر نقول اللي قلنا قبيل صدق قبيل صماه توادر در ويدره كتير وقول رضو در يدو عادي ودرت أنا هذا نلشوكته وحلقته أيوة والله هين متقعد أقول له غيو أو أقول له غيو متلا أقول له غيو ما متلا إنك أسوأ أوجي أصلاً ما متلا أقول كي أنا ما أقوله ما متلا ما متلا لكن وادر وياه هلا قد أي قبل هلا قد أي قبل غيو قبل كفر هلا قد أي وقبيل ما كان دروي برا ما بدر تسكش راح يقول له مالك قبل جوعان أنا كان حق له واحد تري حوا أنا جيب علاش نقوله ما تري مركا هذا الكسر كتير مش أسوأ والله إنك عرفتنا ما دورنا هي هلك مركا حاول جيد وعملوا شيء ذا، ورد إنك أنا بقول كي مسكاش ضد كأو كل شيء ضد وإنا نوقف مربو ضد ويا كل شيء ودنيين وصومالي ويا كل شيء ضد كأ، ورد ويا كل شيء، أيا كان نرتو معه، لكن أغلب نسيء بدنيين، إنك أنا وح مراد أديك كامله، ماشى ما أوصل شقتي ويا هذا خوفك مركو حق وتجو أوصل شقتي، أدي مركو خصو غاب واحد حرال ربطة بالحوينة أدوني حولتيت وأصلي هذا حكود دري بسارة صومال، أسود كل مربو، مرادنا كامله. ماش وضنت سكا أركو أما غلو أركو أما وضنت سكا أركو أيو حقوش ويا أديو ماشي كوجد لي يا مرك أدو حربتان كاجي نكوا وعولس كفيري وأنا وحرو كل لاير وقبل كيس عشرة كيني وأنت كيري وأديو كل جوا كفيري أدو كل جوا أصبي أديو كل جوا أديك أنا سياسة ده أديو وح أدرت كمش غيره ينكي دنيه سو أيو متقارن أيو كش غيره يا مرك أدو خوف قد فكتم كأدار نقرة يا مركز هذا فكرة من غرية قف كان وعوية وأنا وديجان وكل اللي هي وتيكر ديجان كيسي وحكسر نقكرة وعشور كل بحين كرة وقف كان وعيدا كل كيان سكرة وكل دفاع كرة نيك أنت وما أصعب علوش كل شوكت كانوا كل شوكة سدوا ربو رقبة يا بوجي صدق ده سو دي أصو سكملة تيار مركب مركب قلها كل جرتان نبكى أنا شغال اسمها مركب ديس مدن وقذا بوين وباها سبع عدد كان دت كان ورطة وضد كان دجان وقفرطة ضد أهوس وفكر ما أهدو مو فكران وضد وفش ككل واحد سقوي أركان أرمان اللي جوا هذا واحد وضد كان وحوي الله وإني بلا هذا واحد ضد كان يجوا الصومالي أهو الرغوين الله أغسل الصومالي أنت قبيلة صلبوت خلا تردرو إن الصومالي واحد وصيه ولا يراد واحد أدي واحد خشير تهاي قلاص الخشير تي إن اللي يراده يا إن ضد كان لو كذي وكراس الرغوين إلا بنيه ويسن ضد كان أيه ضد كسر ولا سخنه خان ونون بترن وأنا متلا أنا قلنا إذا دبعتون لوجيسن وإذا ما رحتي ما لو بمشي دوران تك وكرسي أطوران
ila asigu hadhow wixii markii dumaan waa kaca waa ka tagay wuxuu leeyahay arigu waa awl baa arigu meesha iska jooga wasiir intii la oran lahaa reer hebel kuraasta intii la oran lahaa soo kama qurxoona in la yidhaahdo gobollo in laisugu qabto gobollada haddii waddankana halaga dhigo waddankana halaga dhiga haddii taas haddii la leeyahay waa fiican tahay waddankana halaga dhiga leeda gobollada dhexe xilibanada gobollada dhexe xilibanada gobollada waqooyi may haddii la leeyahaan kuyir wax gobollo laga dhigayo gobollada gobol gobol haddii la leeyahay waa arrin fiican waxaaba ku qarsoomi lahaa qabiilkan iyo waxaasba ku qarsoomi lahay dhinacba gobolkiiba laga cadaynaya gobollada waqooyiga laga leeyahay ninkiina waa qabiil wuxuu ka mid yahay beelu ka mid yahay firi yaa meeshuu degaan ari soo dir maaha nimanku hor soo dir ma aha maxaa anaga naga galay meeshay degan yihiin diraa la yihahda nimankaa soo baa anugu diraan leeyahay dir kuraasi direed baan leeyahay dirna wax ku qaadanaya intaasa la leeyahay haddii la doonayo weye moogtahay laakiin ninkan hadaa tira gobollada waqooyi gobolladan waqooyi ninkan waxba kama ahan horta marka koowaad ma matalo gobollo waqooyi ma matalo manuu mana tegi karo mana matalo marka waxa weeye waa iyagana waxaa laga gelayaa qalada laga gelaya niman matalin leeyah wadin matala annagana qaladana laka gelayaa oo waxa weeyaa niman cid matalin ayaa mataqaanaa ayaan mas-uul u dhiibanaynaa waana dhibaato jirta wey maan u malaynaya hadda kor aad in looga dooday macnaha qodobkan hadda aan ka hadlaayo dadka soomaali mar ku bararugsanaba dadkan marka waxa waa la rabaa kuraastooda in inta la yihahdo okay dadka haddaan loo aqoonsigeedo la siinayn in la yihahdo inta aan xalka gaarayn waa susband waa la hakiyay kuraastaasaa bannaan oo u bannaan dadkaas iska leeyihiin waan laga taaban halkaas ay ahaato inta kale mataqaana kuraasta loo qaybiyo oo saas ku shaqeeyaan marka qayr iyo khasaare iyo dhib ninka kuwaan wax kulaleh oo dalka ninka wax dalka kulaleh waa la qaadan kartaa oo waxbaa kaala iskala kaa dhexeeyo waa la waxa doonta isku ahaada adinku moogta laakiin qof aan meeshiisiba aadi karin oo hoyas dacaawo dhimata aan tegaynin oo halkan kuu jooo adiga ka af dheer oo ku dagaalamayo banaankan la soo taaga oo mataqaanaa kuu noqonaya haduu doono wasiirka amniga kuu noqonaya oo adiga kuu noqonaya waa dhibaato aad ba-an waay taas gobollada qoyo wasiir haddaan dhinaca kaga leexno dhinaca kale isla baarlamaanka saraakiisha ciidamada kusoo qulqulayo xildhibaano loo doortay haddaan xusno maxaan ku yidhahdaa taliyihii hore qaybta booliiska gobolka banaadir oo kale agaasimihii kumeel gaarka hay-adan oo sugid oo kale rag badan oo khibrad ciidan lahaa xitaa oo horay saraakiil usoo noqday waa sharaxayn kuwana waa galeen baarlamaanka arrintaas dad walwal badan ka muujinaya bal xilligan maxaa ku socday walla horta anigo way jirtaa sababtuna waa laba sababood wa dadkan saraakiisha qaarkood dagaalaha dhex mare iyo xukuumadda waa la dirdirray marka qofkan waxaa la rabaa laba qodob waa laga rabaa ama sir buuba ogyahay fara badan oo kale u ogyahay oo dambe waxaa loo haystaaba kiisasa iska jira marka yacni sababtii loo soo galaya waxa weye qofkan hadhow maadaama wax loo haysto haddii rajiimku isbedelo qofkan hadhow waxa weeye dhibaata maaragtay loo geysan kara marka xasaanad uu isku difaaco ayaa horta looga dhigayaa in badan horta sababtu waa taas weeye laakiin say udhigayaan ma ahan haddii qofku dembi galay oo dembi la taaba karo oo mataqaanaa dhinac walba ha ahaadee uu galay anytime qofkaa lasoo dacwey karaa wuxuu doonaaba ha ahaado qofkaa lasoo dacwey karaa sharcigaa la marka haddii wax sharciga fulinaya haddii la helo sharcigaa la fulinaya marka ciidamadu waa qayb kamid a waana dhibaatada taagan waay waayo ciidanku waxaa la rabay inay danaha ciidanka anaga maanta baahi waxaan qabnaa saraakiil dhalinyaroho waxaan u baahanahay wax la baro oo ciidamadii hogaamisaan u baahannahay laakiin annaga macnaha meeshii laga rabay ninkii lixdan jirka ah oo shaqadu qaba lahaa in mataqaana wiil labaatan jir ahoo mataqaana kabtana ama labax digla ama kornoyla inuu soo galo waa wax waddanka waxba macnaa ugu fadhiso macnaha waxaa la khasaariyay xoog iyo maaragtay runtii wax shaqa la qaba lahaa ayaa lasoo lunshay waxaana qofka la keenayaa shaqo uusu waxba ka fahmayn inta badan uma badna saraakiisha dadka imaanaya scholars maaha oo dad oo aqoon leh horta maaha waxay u badan yihiin dad iska caadiyo soo jabhadeeyay isaga badan yihiin marka waxa weeye ideologigan la rabo in baarlamaan lagu dhex joogo iyo siyaasada lagu dhex joogo shaqay u baahan tahay waa marka waa macnaha waa mar walbaba waa lugta hore jeeniga dhaafaysa macnaha waa shaqada dadkan loogu talagelin baa iska aadaya oo mar walba aadaya marka waa dhib runtii meesha imaan kara waaye keligood maana dad badan oo maaragtay qaybaha kala duwan ka imaanaya dad u bisil ama u ku haboon ma aha laakiin qofka soomaaliga isagu hadirtan inaad meel timaado waxay ku xiran tahay aad lacag haysato horta taas in la ogaada waay adigu inaad wax noqoto hadda meel aad tagto inaad lacag haysato aad lacaga jawaan kusoo qaadan karto lagugu doorto waa intaas oo keliya meeshaas marka haddaan waxaa sii taabano ninkan sarkaalka ciidankii ganacsato laguma yaqaan maxaan ku idhaahdaa hantilayaalna ma ahan ciidan waa inta badan waxay u badan yihiin dad aan lahayn hanti iyo maxaan ku yidhahdaa farsamooyin kale oo maxaan ku yidhahdaa meel kale ay xiriir kula leeyihiin saraakiishan oo hadda ciidamada hogaaminaya lacagtan ka bixinaya waxaa weye dad aa wataa saraakiishan
dadka nimanka tiimka dadka tiim dhara ay kooxaha ka hormudiyada u ah oo kala shilaya kooxaha raba inuu wax soo baxaan raba ayaa lacagtan ka bixinaya iyagaana wada waantaas waa jawaabtaas waa asoo isma wada qofka waa la wadaa dad kale waa kooxaha wada oo rabta inuu soo saarto oo mustaqbalka hadhowna ay rabto inuu cod u codeeyo haddii rabta inay ciid asagoo xildhibaan ciidan ahaan inuu isticmaalaan ay rabaan haday rabaan waa intaas waa macnaha marka arintaas ma keeni kartaa in saraakiishii hadda hoggaamada ahaa ciidanka waday maadaama la yiri ratiga hore kan dambana sanqaadkiisu yaalnaya ayaga ma ku dhiiran karaan inay eegina siyaasadii u hanqaltaagaan saraakiishii hadda hoggaanka ahay horta siyaasadda hadda deer jirta qof aan hanqaltaagayn ma jiro hal qof kasta uu hanqaltaagaya dambalaash laha ahaad hadduu qofka maxamaliga hadduu lacag helo oo isleeyahay ama uu helo nin maaragta qaadayo qofkan sabood garaynaya waa qaltaagaya cid aan waa qaltaagaynin ma jirto ilaa wadanka sharci uu xirmo ilaa shuruudo lagu xiro qofka baarlamaanka soo dooranaya shuruudo dhaba oo la taaba karo in lagu xiro haddaba shuruudo formality waa jiraan tasuurka isaga yaalla waa jiraan laakiin wax la fulinayo la fiirsho midna maaha marka yani way jirtaa yani ilaa la helo sidaasna waa iska soconaysaa oo waxaan waa socon doonaan oo waxa weeye ilaa burburka lagu jiro oo maaragtay arrintaas ay socoto oo ilaa xisbiyada horta la howlgelinayo oo dalka inta xisbiyada mata xisbiyada la howlgeliyo tartanku uu xisbiyo noqdo maalintaasaa laga yaabaa dad mabaadi leh inay yimaadaan inta ka horeysa wax walba waa imaanaya hadda hadda aan ka barannay nidaamka hadda jira sidaa hore uga dhawaajisay in ciidanka iyo siyaasadda isku milmeen baarlamaankii iyo golihii dadkii la xisaabtamayana ciidan ay noqdaan dalku ciidan isku dare maya ciidanka of course tirada soo galaysa tirada horta waxaa mar walba number oo tirsan noqonaya ciidanka horta oo hadda iyagu yani marka ciidan la yiraahdo number tirsan oo ay horta noqonayaan laakiin numberkaas ciidanka oo meesha soo galay saameyn waa ku yeelan karaan baarlamaanka oo baarlamaanka securitygiisa maaragtay hab socodkiisa waa ku yeelan karaan saameyn laakiin waxaanay ku xiran tahay taasu dee markaas dee cidda meesha timaada leadershipka yimaado wadanka tul ahaan guddoomiyaha baarlamaanka imaan doona madaxweynaha imaan doona ra-iisul wasaaraha dadka imaan doona bay horta dowladda soo macnahaas ay rejiimkaas ayagaa xambaaraya marka waxa weeye ayagay ku xiran tahay qaabka ay u howlgeliyaan ayagay ku xiran tahay oo waxa weeye marka haddii meesha dadkaas dad fiican oo capacity leh oo efficient dowladeed le hadday yimaadaan dadkan waa la hogaami karaa wax walba horta hoggaanka way kama soo harayso man hoggaanka meesha haddii baarlamaanka uu nin fiican oo sharci yaqaano dawliya uu hogaamiyo wadanka madaxweyne fiican uu yimaado ra-iisul wasaare oo mataqaana statemana uu meesha yimaado wax ka hooseeyo oo dhan waa isasaxaya marka intaasaa loo baahanya in laga fekero in horta lagu xoog la saaro in horta sidee lagu heli karaa guddoomiye baarlamaan oo soomaaliya oo nin fiicana oo baarlamaankaas hagaajiya oo qaynuunka ku toosiya sidee loo heli karaa sidee loo heli karaa madaxweyne wanaagsan oo soomaali ah oo official soomaaliyeed leh oo maaragtay sidee lagu heli karaa intaas haddii madaxweyne fiican la helo wuxuu raadinayaa ra-iisul wasaare fiican ra-iisul wasaare fiican oo soomaali ah oo maaragtay oo capacity leh oo aqoon leh ayuu mataqaanaa uu isaguna raadsanaya wuxuu isku xiran yihiin moogta haddii marka dadkaas taa la helo waxaas askartan iyo waxaas iyo hoosoo dhan iyo waxaas oo dowlad goboleedyada iyo waxaas oo waysa bedelaya hadda wadankii domination waxaa ku sameeyay dowlad goboleedyadii soomaa hadeer baarlamaanka waxa wa soo qoranaya waa niman waa shan nin iyo lix nin wey ayaa iska soo qoranaysa waad og tahay waxaasu marka maaha wax dowladnimo maaha wax la arkay oo la maqlana maaha marka barnaamijkaas wuxuu ku bedelmi karaa inkastoo aniga hadda maanta aanan filayn runtii aanan filaynin dadka hadda maanta saa arka kusoo baxaya inay kasoo dhex baxayaan dad maaragtay saas oo kale ah alay waxaa laga yaabaa kan rajiibka hadda dhismudo ka kasii dambeeya in ayaa in la rajeeyo waay lakin hadda rajada hadda muuqata waxa soo baxaya marka la fiiriyo qaabkay kusoo baxayaan marka la fiiriyo run ahaantii waxa weeyaan waxaan is leeyahay rajada ma fiicna dhacas marka la fiirsho inkastoo ilaahay uu ogyahay wax walbaba wsir qaybihiida maa horay barnaamijkaas soo gaarnay haddaan u yar u leexano dhinacii xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxkamadda gobolka banaadir baa kusoo biirtay lacagtii aadka laisugu hayay maalmahan oo murankeedu u taagnaa oo amartay inaan la bixin karin roblana waa tuu booqasho ku tegay imaaraadka bal isku jawaabidda iyo lacagtan murankeedu uu soo laalaabtay ilaa 2018 kasoo jiitamaysay bal heerkan maxkamada hadda ay kusoo biirto gobol bal sidee horta nigu inta badan maxaakiimtu macnaha hay-adda garsoorka wax badan way celi kartaa oo waxyaalaha oo dembiyado dhaca ama waxyaalaha laga shakiyo ama waxyaalaha horta waa u leeyihiin sharci waa u leeyihiin marka waad laakiin sharda waxaa ah
maxkamaduhu waa inay isku malmin siyaasadda laftigooda. Ayaga hadday siyaasadda ku malan yihiin, wax dhageysan doona ma laha iyagana. Kacba leeyahay, waa waxba lagama soo qaaday wuxuuda. Laakiin hadday waxaan iyagu ilaalinayaan danta qaranka hadday ilaalinayaan. Wayse iyagu marka cidna qof siyaasiga isa shaqo ku lahayn, hadafkoodu yahay inay ilaaliyaan nidaamka. Way joojin karaan wax jira. Kolleyba aniga saan isleeyahay, go'aana lagu joojiyey, soo ma ahayn go'aan baa waxaa lagu joojiyey arrinta hadda lacagta oo Imaaraadka. Marka ishu siyaasiya weyn oo horta meesha jira waa. Barnaamijkaas wuxuu u baahan yahay marka haddii wax laga noqonayo maaha wax hal maalin inta la shiro leeyahay waa laga noqon gacanta kor loo taagay ma shaqeynayso. Waa in la baaro, waa in marka hore dad loo qabto, waa in yani waxaan horta sharci bay ahaayo ama socdare ahaayo marka hore. Waa in loo diraa dad sharciyaqaanaa marka hore in loo diro waayo. Waa inay daraasad soo sameeyaan, waa inay ku soo celiyaan xukuumadda inay ku soo celiyaan oo ay yiraahdaan macnaha arrintan sharcigu sidoo tabaqaysan yasaan yasaan u qaba. Oo waxaan ama waa wax la celi kara maaha. Ama waxaan waxa qodobkaana wuxuu fasaxayaa waxaan la celiyo. Intaas markii la sameeyo ayaa golaha wasiirada loo soo gudbiyo, iyo golaha wasiirada ay tahay inay go'aan ay ka qaataan kabacdina madaxweynaha hadduu madaxweynuhu markaas uu active yahay inuu asuura la qaato. Horta go'aan siyaasi oo weyn marka la bedelayo horta saasaa loo baahan yahay. Hadal sida muuta sida hadda muuqata waa turiyo macnaha waxa weeye waa turiyeysi waxa weeye kan farmaajo sameeyay kana buruniya kan markuu buriyo haddana uu ka noqdo kii kale haddana maxkamad ku soo kicinaya marka hadda waa iska dowreeg oo hadda dowladnimo uma muuqato. Laakiin waxaa laga rabaa hadda maxkamadda waxaa laga rabaa inay waxay cuskatay laga rabaa waa iyaga markay hadda ay leedahay waxaas waa joojinay waa inay qodobo sharciya oo waa inay cuskataa laga rabaa iyada. Itara waxaas hadii markay cusqato madaxweyne walaal ra'iisul wasaare waxba kama qaabi karo. Waxaa lagu buri karaa maxkamad ka sarreysa taas oo maaragta waa iyada laftigeeda baa ku buri karta markaas oo hadda lama taaban karo. Hadii wixii maxkamaddu ay ku sameeyso baalkii madaxweyne iyo hadda ra'iisul wasaare go'aan kama qaadan karaan. Saas oo kale hay'adda garsoorku iyo waa inay ay furfurtaa hadii wax sidaad ahaanayaan iyo hadii aysan ahaanin. Saas ay noqonaysaa. Marka hore waxaa leedahay baa la soo agmaray in madaxdu ayagu ay wax ilaamiyaan in hay'adihii baarista iyo kuwii garsoor ha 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 yes maana waxa way fiiri waxaan soo waa barnaamij weyn oo dowladda wax bara soomaa oo siyaasi oo meel yaalla. Okay, marka aad u bedelayso markii la bedelayo sababta loo bedelayo waa inaad cadaysaa maxaa lagu bedelay wixii lagu bedelay soona sheegta ma oo la yiraahdo waxaan u dirnay intaasu xeeraaliyaan dirnay intaasu garyaqaana loo diray waxay soo cadeeyeen qodobadaas awgeed inaan waxaan laysan karin. Marka xagga sharciga wixii kii ay soo noqdaan marka go'aanka siyaasadda waxay iyadoo raacayo nidaamkaas maaragtay garsoorka ayaa marti qaadna markaas ayaa la fasixi karaa ayaa la samayn karaa. Marka hadda sida hadda muuqata qaabka wax loo haystaana waxaan uma haystaa inay wax sharci tahay. Qaabka wax lagu fasaxayana sharci maaha, waa rag isturiyeenaya aad ka soo qaad oo waxaan intaasaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeed meel joogaanba dadka Soomaaliyeed waxay ku mashquulsan yihiin kaliya laba kooxood inay bataqaana ay u noqdaan mataqaana taageerayaal inay noqdaan dantooda kuma mashquulayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inay dantooda ku mashquulaan oo dadka ay taageerayaan ay ka daayaan dadka ay qabyaaladda ku taageerayaan oo ay maaragtay ku taageerayaan mataqaana ama ay nacayb qof Soomaali oo wadani oo Soomaali ay nacayb qabiil awgis ay ku nacayaan qof Soomaali oo qariban oo qaldan ay qabiil ay ku taageerayaan dadka soo horteen iska daayaan waa muhiim. Waxaan kaloo rabaa inaan hadda halkan uga baaqo dadka siyaasadda hadda maanta karinaya way ka mid yihiin mataqaana madaxda hadda wadkoodu dhamaaday ee federaalka xukuumadda madaxweynaha maxaa la yiraahdaa baarlamaanka inta waqti u hartay inay si gobanimaha inay u dhaqmaan oo si wanaagsan oo wadaniyada inay u wada shaqeeyaan waqtigu waa dhamaaday inaysan inta waqtigu dhamaaday inaysan baarla salka ka sii goyn oo wixii aysan mataqaana baabaha ka dhigin iyadoo mataqaana ay waqtiiba dhamaaday. Taas waa saasaan leeyahay. Midda kale dowlad goboleedyada madaxweynaha dowlad goboleedyada fursad maaragtay aysan xaq u lahayn bay haystaan oo ah inay dadka iyagu soo qorqoraan. Waxaan qabaa inay ummadda Soomaalida uga faa'iideeyaan maadaama ay fursada saleen inay dad wanaagsan oo dalkan wax u taraya inay xoogga saaraan si ay ku soo bixi lahaayeen. Way safiirin darahooda iyo qofkan uu u codeynayo ee safiirine dalka muxuu u taraya inay mataqaana iyadana ay ku soo saaraan. Anu intaas baa dadka Soomaaliyeed aan runtii aan ku baraarujin lahaa. Barnaamijka xogsiida intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa marti noogu ahaa wasiirkii hore wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug ahna gudoomiyaha xisbiga JVP oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Waxaana diiradda ku saaraynay shantii sano ee u buuxsantay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marxaladihii dalka uu dhaxlay, iyo sidoo kale
xaaladda ee geedi socodka doorashada anagoo dhinacyada baarlamaanka ka eegaynay qaabka ay ku socoto doorashada golada waqooyi iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay ku biiray dhinaca golaha shacabka Soomaaliya ee baarlamaanka 12-aad waxaana sidoo kale ku dul istaagnay arrimaha la xiriira lacagta muranka dhalisay Imaaraadka Carabta waxaanan kaga mahadcelinaa wasiirka waqtiga uu siiyay ka qaybgalka waxaa barnaamijka dhinaca farsamada inoo fadhiyay Injineer Cabdicasiis Maxamed Shiilan oo cawle waa in la socodsiinayay nabadgelyo.